بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى عن رؤوسي وأنظرنا لكتريني تحنا بايكيمستري لكتر كي سغالات دي وقودن بي وحنكو دامنسترني غلايكولوسيس ريغوليشن كيسا انرجي برودكشن كا ما انتا حرمنا إن شاء الله تعالى إنان هوري أسي ودنا اند برودكت اوف غلايكولوسيس ماركي لربا إن لا شاقو وحكو حران تها غلايكولوسيس كاس نوعيوا ما aerobic glycolysis miya ama soo anaerobic glycolysis hadii anaerobic glycolysis uu yahay waxay noqonaysaa in productiga pyruvate sababtoo ah pyruvate kaas hore loogu sii wadi doonaa oo meeshaas kuma ekaan doona laakiin markuu anaerobic glycolysis uu yahay in productiga mar walba waxa weeye lactate hadda markaa waxaan rabnaa inaan hore u sii wadno burn product of aerobic glycolysis pyruvate ay ku eka pyruvate kaas ayaan rabnaa inaan hore ugu sii wadno oo meeqa ATP ayaanu soo saari karaa oo aan ka faa'iidi karnaa. Guud ahaan pyruvate sida caadiga ah waxaan soo dhaahnay glycolysis ha noqdo aerobic ama ha noqdo anaerobic labadaba wuxuu ka dhacaa cytoplasm ama cytosolka kaas waa locationka caadiga ee reactionskan oo ku dhaco sababtoo ah enzymeska 10 enzyme aan soo sheegnay inta waxaa laga helaa only cytoplasm ka laga helaa sida dirteed oo cytoplasm ku uga dhaca marka aerobic glycolysis end productigiisa oo ahaa pyruvate laazim pyruvate kan step ugu horeeyo si asigii naftirkiisa looga sii sameeyo la sii burburiyo la sii gubo oo energy badan looga soo saaro marka hore waa in cytoplasmka laga soo qaado la soo dhex geliyo mitochondria sababtoo ah ma jiro enzyme sii burburiya pyruvate ee markii laga hadlayo carbohydrate metabolism ee laga helo inside cytoplasm marka stepka ugu horeeyo laazim cellka hadii uu kan uu yahay kan mitochondria uu yahay sababtoo mitochondria waxuu lahaa double membrane inner mitochondrial membrane iyo outer mitochondrial membrane kan haduu yahay nucleus kan oo ah masalan glucose waxaa loo bedelay kan oo ah pyruvate pyruvate-ka marka si looga faa'iidaysto laazim waa in lasoo qaada la dhex keenaa mitochondria la dhex keenaa kadib reactionskiisa oo sii bilaabana halka marka dhib waxaa imaanaya haddii labadan membrane ee meesha noogu sawiran mitochondria ay leedahay midkan koowaad waxaad dhahdaa waa outer mitochondrial membrane halka midkan waa midka inner mitochondrial membrane maadaama mitochondria ay lahayd labo membrane marka shardiga waxa weeye pyruvate-kan waa inaan soo qaado oo outer mitochondrial membrane-ka aan soo dhexmarsiiyaa derbigaas waa inaan soo dhexmarsiiyaa then kadib inner mitochondrial membrane-ka waa inaan sii dhexmarsiiyaa oo aan dhex geeyaa mitochondrial matrix ama mitochondria-da gudaheeda waa inaan geeyaa shuruudda ugu muhiimsan midaas waa laakiin dhibka taagana waxay tahay pyruvate naftirkiisa outer mitochondrial membrane inner mitochondrial membrane ma soo dhex gudbi karo laazim marka waa in la helaa albaab ku yaalo outer mitochondrial membrane iyo inner mitochondrial membrane marka labadaba waxaa ku yaalo albaab maadaama derbi ay yihiin pyruvate derbigan ma ka dhexbixi karo kanna ma ka sii dhexbixi karo sidaa darteed maadaama taas aysan dhici karin laazim in la helo waayo albaab derbigan ku yaalo labadan albaab marka waxaa lahaa magacyadooda pyruvate translocase marka trans macna transferring waaye locasena maxaa waa location marka waa albaabkii ama waa brotiinkii bedeli lahaa oo transfer ku sameyn lahaa locationka ee pyruvate-ka taasoo ah wuxuu kasoo qaadayaa cytoplasm wuxuu keenayaa mitochondrial matrix marka stepka ugu horeeyo waa in laga soo qaado mitochondria cytoplasmka in laga soo qaado lasoo dhexgeliyaa inner mitochondrial matrix mitochondrial matrix-ka gudahan in la keeno ka stepka ugu horeeya then kadib waxaa la sameynayaa bisla pyruvate-kaas aan haysto waxaan ku sameynaynaa halma sawirka sawirada wax walba waadex nooga dhigayo pyruvate-kii aan haysta waxaan ku sameynayaa waxaa u bedelayaa wax loo yaqaano acetyl CoA marka pyruvate waxaan kasoo qaaday cytoplasm waxaan keenaa mitochondrial matrix then pyruvate-kaas waxaan rabaa inaan u bedelo compound loo yaqaano acetyl CoA normally san ku heshiinay hal glucose oo lix carbon ah
sida caadiga ah hal gluukos oo ka sameysa lix kaarboon through glycolysis waxaa loo kala jebiyaa laba pyruvate oo kiiba saddex kaarboon u yahay. Hal xabo pyruvate markii loo bedelayo hal acetyl CoA pyruvate saddex kaarboon waaye, halka acetyl CoAna waxaa weeye laba kaarboon. Then acetyl CoAgan oo labada kaarboon ba waxaa la dhex gelinayaa waxaa loo yaqaano Krebs cycle. Marka processka normally pathways-ka carbohydrate metabolism waxaa lagu bilaabaa glycolysis, then waxaa lagu xijiyaa Krebs cycle. Laakiin glycolysis iyo Krebs cycle waxaa u dhexeeya hal step, sababtoo ah Krebs cycle wuxuu ku bilowdaa product-ki ugu horeeya oo ku bilaabanaya waa acetyl CoA, halka glycolysis product-ki ugu horeeya oo ku bilaabanayana waxaa weeye glucose. Marka glycolysis wuxuu ku bilowday glucose, wuxuu ku dhammaaday pyruvate, meesha Krebs cycle uu ku bilaabanayo acetyl CoA. Marka shardi waxaa ah pyruvate-kan in loo bedelo acetyl CoA, then kadib ayuu Krebs cycle bilaabanaya. Marka hadda waxaa rabnaa dhan waxaa waa stepkan oo pyruvate loogu bedelayo acetyl CoA, maadaama step aad iyo aad muhiim u ah u yahay. Okay, stepkan hal xabo oo pyruvate ah, sababtoo waxaan dhahnay hal xabo pyruvate waa saddex kaarboon, hal xabo marka pyruvate saddex kaarboon, markii la rabo in loo bedelo hal xabo oo acetyl CoA oo asigana laba kaarboon ah, macnaheedu maxay noqonaya marka kan waa saddex kaarboon, kanna waa laba kaarboon, hal kaarboon laga takhalus. Marka stepkan oo pyruvate loogu bedelayo acetyl CoA waxaa mas-uul ka ah enzyme ama complex of enzymes, saddex enzyme ayaa mas-uul ka ah, saddexda enzyme waxaa la isku dhahaa pyruvate dehydrogenase complex, ayaka waxaa la isku dhahaa pyruvate dehydrogenase, sababtoo muxuu sameynaa dehydrogenation ama removal of hydrogen dehydrogenase complex. Marka sababta loo dhahay complex macnaheeda waxaa waaye one enzyme maaha, badanaa waxaa loo soo gaabiyaa marka pyruvate dehydrogenase complex. Marka hal enzyme maahan ee waa saddex enzyme oo saddexdooda maxay qabanayaan saddex shaqo oo kala duwan. Marka pyruvate dehydrogenase complex waa complexiga u bedelo hal molecule oo pyruvate oo saddex carbon ba wuxuu u bedelayaa one molecule of acetyl CoA oo ah two carbons. Taa marka tafsiilkeeda haddaan gudaha aan u sii galno maadaama nuqto muhiim ay tahay, intaanan u gudbin stepskaas, si enzymekan oo pyruvate dehydrogenase complex oo u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay shan coenzyme. Shan coenzyme la'aantooda ma shaqeyn karaan. Number 1 thiamine pyrophosphate, number 2 lipoic acid, loo yaqaana lipoic acid, midka saddexaad NAD, sidoo kale fad thiamine pyrophosphate lipoic acid NAD iyo fad. Okay, haddaan marka horey usii wadano oo aan toos u bilaabanaba, compoundiga ama reactionka wuxuu ku bilaabanayaa one molecule oo ah pyruvate. Pyruvate qof walba si fiican hadduu ula socdo wuxuu wataa one carbon, two carbon iyo three carbon. Pyruvate sida caadiga ah maadaama uu yahay pyruvic acid, pyruvate ama pyruvic acid waxaa dhan ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye COO. Stepka ugu horeeya marka waxaa la sameynayaa COO oo ah COO macnaheeda maxaa waaye waa carbon iyo laba oxygeno. Stepka ugu horeeya marka oo enzymeka mas-uul ka noqonaya waxaa waaye pyruvate dehydrogenase, saddexda enzyme waa kuwaana pyruvate dehydrogenase, midka labaad dihydrolipoyl transacetylase, midka saddexaadna dihydrolipoyl dehydrogenase, saddexdaas enzyme marka qaabkee u shaqeynaya. Step number 1 halkan ma noogu qoran maxaa la sameynayaa COO gaana waxaan ku dhahay pyruvate-ka laga fujinayo, removal of one molecule of carbon dioxide. Marka waxaan fujiyaa aniga hal molecule oo carbon dioxide ah, sida caadiga jirkeena reactions ka dhacaya dhan waxaa ka qayb qaato biyo ama water, maadaama marka biyo ay ka qayb qaataan halka molecule oo carbon dioxide hadaa meesha ka saaro compoundiga marka inta isoo harta maxaa waaye CH3 iyo CO. Marka CH3-gina waa kana, C-gina waa kana, O-gina waa kana, labadan hydrogen oo meesha ugu qoran waxaan ka keenayaa
molecule-ka ee hydrogen-ka oo reactions-ka jirkeena ka dhaco oo dhan biyaha loo baahan yahay ayaa halkan laga keenaa. Marka pyruvate-kan iyo compound-igan ii samaysmay oo magaciisa waxaa loo yaqaanaa hydroxyethyl. Compound-igaas meesha ugu samaysmay waxaa loo yaqaanaa hydroxyethyl. Hydroxyethyl-kan lagu sheegay dhan CH3-gan waa kan, halka C iyo O-gan waa kuwaana, C-dina waa tan, O-gina waa kan. Dib hadaan u tirtirno ee waadax noo noqon sababta fasilka sidiiska wax badan ku fahamsiinaya. Carbon-kina waa kan, O-gina waa kan, labada hydrogen marka waa kuwaan, labada hydrogen-na reaction-ka caadiga ah ayaa ka imaadeen. Marka maxaa ku samaysmay hydroxyethyl? Isla hydroxyethyl-kan wuxuu dhahay waxaa ka qayb qaadanaya ama asiga waxaa xambaaraya shantii coenzyme uu ka mid yahay thiamine pyrophosphate. Thiamine pyrophosphate maadaama coenzyme asiga uu yahay waa enzyme saacidi, wuu ka qayb qaadanayaa saacibitaanka enzyme-kan. Marka wuxuu samaynayaa hydroxyethyl-kan la sameeyey ayuu xambaarsan yahay. Marka waa kan thiamine pyrophosphate-ka waxaa ku dhagan hydroxyethyl. Tamam. Thiamine pyrophosphate-ka marka wuxuu samaynayaa asiga wuxuu u dhiibaa hydroxyethyl-kana wuxuu u dhiibaa another coenzyme. Wuxuu u dhiibayaa coenzyme kale. Coenzyme-kaas kale waxaa loo yaqaanaa lipomide. Coenzyme-kaas kale oo loo dhiibayo thiamine pyrophosphate-ka u dhiibayo waxaa loo yaqaanaa lipomide. Lipomide marka waxaa waaye waa labadan sulfur molecule oo isku dhagan iyo blue-ga intaan ku sawir dhan maxaa la isku dhahaa lipomide. Intaas maxaa la isku dhahaa lipomide. Lipomide-kan marka waxaa arkaysaa laba sulfur uu isku dhagan yihiin oo wax hydrogen ah ma wataan. Sidaa darteed lipomide-kan waxaan bixinaynaa inuu yahay oxidized. Maxaa waaye waa oxidized sababtoo ah wax hydrogen haba yaraatee ma lahan. Compound-iga marka lipomide-ka ah ee labada sulfur molecule-ka wato ee wax hydrogen aana wadan markii lagu dhijiyo hydroxyethyl-ka markii lagu dhijiyo muxuu samaynayaa labadan hydrogen. Hydrogen-ka midkan iyo midkan maxay samaynayaan? Waxay ku kala dhigayaan sulfur-kii ku dhagayaan. Waxay ku dhagayaan sulfur-ka. Sulfur-ka marka bond-iga u dhaxeeya ee halkaana uu tirtirmayo uu baaba'a. Bond-igaana tirtirmayo sababtoo ah labadan hydrogen ee halkan noogu sawiran. Labadan hydrogen ee hydroxyga ethyl-ka la hayo dhanba waxay samaynayaan sulfur-kii ku dhagayaan. Sulfur-ka markay ku dhigaan marka lipomide-ka maxaa arkaysaa hadda laba hydrogen oo ku dhijisay. Laba hydrogen lipomide-ka maadaama aa ku dhijisay lipomide-ka ugu dambeyntii magaca oo bixin doonaa halkan nagu qoran yahay waa reduced form. Marka midkan cusub oo hadda noo samaysmay waa lipomide-ki maxaa ku dhagan halkan hydrogen oogu dhagan. Intana waxaa arkaysaa waxaa ugu dhagan another hydrogen. Then kadib maxaa kuu soo haraya marka CH3 sababtoo ah hydrogen-kan hadaa inta ka fujiyey kanna inta haddaan ka fujiyey maxaa ii soo haray carbon iyo COO iyo CH3. Marka CH3 iyo COO intaas waxaa la isku dhahaa acetyl ama acetate. Intaas magaca loo yaqaan waxaa waaye acetyl. Sidaa darteeda magaca halkan wuxuu ugu bixiyay acyl ama acetyl isku macno waaye. Acyl wixii fatty acid dhan un baa la dhahaa, ama ha noqdo 2 carbon ama ha noqdo 3 carbon ama ha noqdo 10 carbon 20 acyl isku dhara. Marka acetyl waa fatty acid wato 2 carbon. Okay, lipomide-ki marka hadaba inta noogu sawirnaa laba hydrogen halkan ku wato, korna waxaan ku dhahay acetyl-ki ku wato. Step-ka saddexaad ka step-ka labaad waa step-ka saddexaad waxaa la sameynayaa acetyl-kan un baa la fujinaa. Marka si gooni aan u sawirno step 3 maxaa la sameynayaa acetyl-kan gooni loo fujinaa waxaan lagu dhijinayaa CoA ama coenzyme A. Coenzyme A shanti coenzyme marka waxaa dhahnay thiamine pyrophosphate, lipoic acid, NAD iyo FAD iyo coenzyme A shantaas coenzyme A ahaayeen. Coenzyme-ka kowaad waa soo aragnay waxaan dhahnay waa lipomide. Coenzyme-ka labaad waa kana waa coenzyme A. Marka waxaa la sameynayaa acetyl-kan iyo coenzyme A-gana la isku dhijina. Acetyl iyo coenzyme A marka la isku dhijiyo waxaa la sameynayaa wax loo yaqaano acetyl CoA. Haddii marka lipomide-ki oo labada hydrogen wato, lipomide-ki oo sulfur walbaba oo wato hydrogen uu ku dhagan yahay, lipomide-kaas ii soo haray marka asiga waxaan u baxsanayaa reduced lipomide. Wuxuu ii noqonaa lipomide oo ah
reduced form. Marka waa kan waa lipomide oo ah reduced form. Structure kiisa caadiga waa kana labadi silfar markaan wuxuu ahaa tirtirna waa si waadax nagu noqoto markaan waa oxidized sababtoo ah sulfuradan ayaka isku dhigan oo hydrogen mootaan. Markaan laakiin waxaa arkaysaa mid walba kamid wuxuu wataa hal hydrogen sida dirtida waxaan dheenaa waa reduced form. Then kadib marka lipomidekan oo reducedka ah oo labada hydrogen oo wato labadan hydrogen waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Labadan hydrogen marka lipomidka waxaa lagu sameynayaa asiga naftirkiisa waxaa lagu sii sameynaa reduction, macnaha labadan hydrogen ayaa laga sii fujinaa. Labadan hydrogen marka lipomidkaasi markii laga fujiyo muxuu dib ugu laabanayaa lipomidki qaabkiisa caadiga ahaa oo oxidizedka ah, sababtoo ah labada hydrogen ka fujiyey labada sulfur soo haray labada sulfur isku dhigaya marka waxay isku noqonayaan lipomide oo ah oxidized. Labadan hydrogen ee la fujiyey marka maxaa lagu sameynayaa? Labadan hydrogen ee la fujiyey waxaa loo dhiibayaa coenzyme-ka loo yaqaano FAD. Marka coenzyme-ka ugu horeeya waa kan thiamine pyrophosphate, midki labaad waa kan waa lipomide, midki saddexaad coenzyme A, halka coenzyme-ka afraad hadda marina oo ah FAD. FAD marka muxuu sameynayaa labadan hydrogen oo lipomide-ka reduced form-ka qaada. FAD marka laba hydrogen markaan ku daro maxay soo baxaya? FAD H2. Intaas ma uga sii haraaya FAD H2 labadan hydrogen oo xambaarsan yahay waan ka sii qaadaa waxaan u dhiibayaa NAD. NAD markii laba hydrogen aan u dhiibo maxay soo baxayo? NAD H plus H. Intii marka hadda aan soo sheegnay haddaan soo gaabino maadaama steps-ka ay dheeraayeen sawirkaana waadix noogu noqonayo. Marka ugu horeyso pyruvate samaynta, pyruvate la samaynayo oo aerobic glycolysis xagee lagu sameeyey? Cytosol. Step-ka ugu horeeya marka pyruvate oo ah CH3, C double bond O iyo COO. Step-ka ugu horeeya horta pyruvate-ka waa in lasoo qaada la keenaa mitochondria gudaheeda. Marka inner outer mitochondrial membrane marka soo dhaafo inner mitochondrial membrane-ka maxaa arkaysaa waxaa ku yaalo pyruvate translocase. Marka buugaagta qaar waxaa arki kartaa only inner mitochondrial membrane oo ku yaala, buugaagta qaarna waxaa arkaysaa outer iyo inner labadaba way ku yaalaan. Marka fi nihaaya almuhiim pyruvate waa lasoo qaaday waxaa la dhex keenayaa mitochondrial gudaheeda ayaa la keenaa. Mitochondrial gudaheeda markii la keeno pyruvate saddex shay lagu sameynaa ama saddex step. Marka ugu horeysa waxaa la sameynayaa maadaama any reaction oo jirka ka dhaco oo ka qayb qaato 1 molecule of water, step-ka ugu horeeya waxaan sameynayaa carbon dioxide C iyo laba oxygen ka fujina pyruvate. Pyruvate carbon dioxide waa ka fuji. Okay, carbon dioxide markaan ka fujiyo maadaama any reaction oo jirka ka dhaco biyo molecule oo ka qayb qaato, waxaan sameynayaa sidoo kale labada hydrogen oo pyruvate aan ku soo daray. Dan dib ugu laabano kan waxaa waadix noogu ahayd step-ka ugu horeeyo waxaan sameynay pyruvate laba carbon dioxide markaan ka fujinay intaan aan fujinay maxaa noo soo haray acetylkaas oo noo soo rasmana. Acetylkaas waxaan sameynaynaa acetylkaas methylkina waa kana kanna waa kana then C iyo O gaasna waa kubaana carbonkina waa kana halkan ku yaalo oxygenkina waa kana. Labadan hydrogen marka ayaka waxay ka yimaadeen reactionka caadiga ee molecule-ka biyaha oo ka qayb qaadanaya. Maxaan sameynaynaa marka labadaas hydrogen baan ka fujinaynaa. Labadaas hydrogen markaan pyruvate aan ka fujino labadaas hydrogen waxaan u dhiibanaynaa NAD oo waxaan sameynay NAD H plus H. Marka number 1 waxaan sameynay carbon dioxide ka fujinay, sidoo kale pyruvate laba hydrogen aan ka fujinay labada hydrogen aan ka fujinay waxaan u dhiibanay NAD. Marka step-ka labaad NAD H plus H ayaan sameynay. Step-ka saddexaad marka waxaan sameynaynaa methyl iyo acetylkii noo soo haray oo methyl iyo carbon double bond oxygen oo ku dhagan yahay waxaan ku dhijinaynaa coenzyme A. Marka acetyl markaan waxaan ku dhijiyo coenzyme A magaca u bixinaya wuxuu noqonayaa acetyl CoA. Marka pyruvate saddex shay aan ku sameeyay: ko carbon dioxide ka fujiyey, number 2 laba hydrogen ka fujiyey, then number 3 waxaan ku dhijiyey CoA. Sidaa darteeda waxaan u sameeyey waxa loo yaqaano acetyl CoA. Then marka acetyl CoA-gan asiga sameynta la sameynayo waxaa lagu dhex sameeyey mitochondria gudaheeda.
kan kadib markaa asalka eygaas waxaan awoodaa inaan qaado oo aan dhex geliyo pathway-ga Krebs cycle, sababtoo Krebs cycle only wuxuu ka dhacaa mitochondria. Marka Krebs cycle markaan dhex geliyo, asigana xilligiisa iyo gunigiisa ayaan u tagi doonaa insha Allah taala. Intaa marka noqotooyinka aan kasoo hadalnay intaas waaye. Midda arabna marka inaan kusii darno waxaa waaye pyruvate inaa u bedelo acetyl CoA meeqa ATP ayaan ka heli karaa, wax energy ma soo saari karaa, sababtoo ah aerobic glycolysis waxaan dhahnay waa 6 or 8 ATP, waa 6 ama 8 or, taas si fiican u sharxi doona insha Allah. Hadda marka ilaa intaan 8 ATP noogu ekeen markuu aerobic glycolysis u yahay pyruvate ku ekeed. Then kadib pyruvate in loo bedelo acetyl CoA, asiga waxaan rabnaa inaan dhahno 8 marka haddaan dib u fiirino waxaan dhahnay 8 2 ATP waxaa lagu soo saaray through substrate level phosphorylation, halka 6 ATP na waxaan ku sameynay through oxidative phosphorylation. Sababtoo ah maxaan dhahnay glycolysis markuu aerobic u yahay waxaan sameynaynaa 2 NADH plus H ah, maadaama glycolysis aerobic u yahay labadan NADH plus H ka waxaan awoodnaa labada hydrogen ay xambaarsiin inta la qaado mitochondria la geeyo, halkii NADH plus H na waxaan ku dhahay 3 ATP laga sameeyo, maadaama marka 2 NADH plus H ay yihiin 6 ATP, sidaas ayaan ku helay 6 ATP. Marka 6 plus 2 waxaan helay 8 ATP. Marka aerobic glycolysis marka la joogo, glucose inaa u bedelo pyruvate oo aerobic ah baan waxaan heli karaa 8 ATP. Hadda waxaan rabnaa markiina aragno pyruvate inaa u bedelo acetyl CoA meeqa ATP ayaa heli karaa. Stepska hadda si fiican u fiirino, pyruvate oo 3 kaarboon ah, 2 iyo 3, haddaa rabo inaan u bedelo acetyl CoA oo 2 kaarboon ah, kaarboonka saddexaadna aan ka takhalusay oo carbon dioxide ahaan aan uga takhalusay, meeqa ATP aan ka heli karaa? Haddaa rabo inaan fiiriyo, number 1 wax any ATP through substrate level phosphorylation meeshaan laguma sameyn, laakiin waxaan sameeyay hal NADH plus H ah, sababtoo ah NAD ayaa haystay labada hydrogen reaction si qayb qaadanaya oo molecule-ka biyaha ka imaanaya, baa waxaan sameeyay waa soo fujiyay waxaan ku dhajiyay NADH plus H, sidaa darteed halkii pyruvate markii loo bedelayo hal acetyl CoA ah waxaa sameynaysaa 1 NADH plus H, halkii NADH plus H na maadaama islaam mitochondria gudaha la joogo markaa ma loo baahno in mitochondria la geeyo, sababtoo mitochondria gudaha lagu sameeyo. Marka halkii NADH plus H na waxaan dhahnay inside mitochondria wuxuu awoodaa inuu siiyo 3 ATP ah. Marka noqotadaas energy production kaas hadaan wax yar soo muraajicino ama iskula celino, waxaan dhahdaa number 1 glucose oo 6 kaarboon ah wuxuu sameeyay 2 pyruvate oo kiiba 3 kaarboon u yahay. Glucose markii 2 pyruvate la rabo in loo bedelo hadduu aerobic oo yahay with presence of oxygen and mitochondria, waxaan dhahnay 2 ATP waxaa loo helaa through substrate level phosphorylation oo ADP ay waxaa lagu dhijinayaa phosphate, waxaa la sameynaa ATP si direct ah loo sameeyaa. Halka glucose markii loo bedelay pyruvate waxaan dhahnay sidoo kale waxaa la sameeyaa 2 NADH plus H, sababtoo ah 2 pyruvate waa samaano 2 NADH plus H, halkii NADH plus H waxuuna siiyaa 3 ATP. Marka sidaa darteed waxaa waaye 3 haddaan ku dhufano 2, 6 ATP ayaan helnay oo waxaan ku helnay through oxidative phosphorylation. Oxidative phosphorylation kan electron transport gene-ka waaye, sidee hal NADH plus H looga soo saaraya 3 ATP waa u tageyna insha Allah taala. Marka sidaa darteed waxaa waaye aerobic glycolysis 2 plus 6 waxaan helnay 8 ATP. Marka 2 xabo pyruvate hal xabo glucose markii loo bedelay 2 pyruvate waxaa haysaa 8 ATP. Isla labadii pyruvate naftirkooda waxaad u sii bedeshaa
حبدي بايروفيد waxa u beddelay hal astayl ku ay sumaan marka laba بايروفيد waxa u beddelaysa laba astayl ku ee laba بايروفيد marka aad tahay laba astayl ku ee aad ina u beddeshid waxa la sameeyaa laba nar h plus h ay kan ay kan waxa la sameeyaa sabtu halkii بايروفيد hal nar h plus h ay u siinaa labadii بايروفيد waxa ka ila marka laba nar h plus h labada nar h plus h kan oo through aerobic oxidation of glucose halkii nar h plus h wuxuu siinayaa 3 ATP laba marka 3 ku dhufo waxaan ka helay 6 ATP 6 ATP marka 6 ATP waxaan helay بايروفيد ina astayl ku ay bas u beddelo laba بايروفيد oo macna hal بايروفيد ma sabtu halkii بايروفيد markaan hal astayl ku ay u beddelay 3 ATP oo maadaama hal nar h plus h uu yahay laba بايروفيد uu yahayna loo beddelay laba astayl ku ay waxay noqonayaan 6 ATP maadaama laba nar h plus h ay yihiin sidaa darteed hal mar hadaan ku wada xadidno glucos in loo beddelo بايروفيد waxaa helay 8 ATP بايروفيد in loo beddelo acetyl ku ay waxaa helay 6 ATP waxaa helay 6 ATP marka inta laba بايروفيد kanna waa laba acetyl ku ee then kadib waxaan dhihi doonaa halkii acetyl ku ee waxaa laga helaa 12 ATP halkii acetyl ku ee markii total la burburinayo waxaa laga helaa 12 ATP maadaama marka laba acetyl ku ee ay yihiin laba waxa 12 waxaa ku dhufataa laba waxay noqonayaan 24 ATP 24 ATP marka waxaa raadada laba acetyl ku ee markii totally la burburiyo oo carbon dioxide iyo biyo la wada beddelo waxaan ka helaynaa 24 ATP marka 24 waxaa ku dartaa 6 waa 30 30 waxaa ku dartaa 8 waa 38 sidaa darteed waxaa la dhahaa hal molecule oo glucose ah wuxuu ku siiyaa weliba asigoo aerobic oxidation of glucose waxaad ka helaysaa 38 ATP ilaa hadda marka waxaan waadixinna keliya hal glucose markii loo beddelay laba بايروفيد 8 ATP labadii بايروفيد markii loo beddelayo laba acetyl ku ee markii loo beddelayo waxaa helaynaa 6 ATP marka waxaanu dhiman waxay noqonaysaa sidee laba xabo acetyl ku ee ay ku siinayaan 24 ATP macna halkii acetyl ku ee ba soo ku siinaya 24 ATP asiga marka waxaan ugu tagayna next lecture ka oo ah Krebs cycle waxaan u gudubnaa marka waxay tahay بايروفيد in loo beddelo بايروفيد in loo beddelo acetyl CoA maxaa controlo sababtoo waxaan dhahnay glycolysis glucose in la burburiyo through aerobic glycolysis weliba oo loo beddelo بايروفيد waxaan dhahnay waxaa laga controlaa pathway-gaas oo 10 key enzyme 3 enzyme laga controlaa sababtoo waxaan dhahnay 3 waxa ay 3 key enzymes of glycolysis oo waxay kala hayeen hexokinase phosphofructokinase 1 iyo pyruvate kinase marka pathway glycolysis hadaan rabo inaan damiyo iyo hadaan rabo inaan daaro saddexdaas enzyme aan ka damina oo ka daaro halka pyruvate hadaan rabo inaan u beddelo acetyl CoA goormee u beddela pyruvate acetyl CoA goormeena joojina in loo beddelo pyruvate acetyl CoA midaas aragna inaan isla fahamno macnaa yaa control meeshan yaa daarayo yaana damina si marka aan u fahamno normally enzymes-ka weliba khaas ahaan biochemistry marka laga hadlayo enzyme hebel soo u shaqeeyo iyo enzyme hebel shaqadiisa si loo joojiyo waxaa lagu sameeyaa marna phosphate lagu dhajiyaa marna phosphate ayaa laga fujiyaa enzymes-ka qaar marka waxaa arkaysaa only waxay shaqeeyaan marka phosphate uu ku dhagan yahay halka enzymes-ka qaarna waxaa arkaysaa ma shaqeynayaan haduu phosphate uu ku dhagan yahay marka enzyme waxaa arkaa oo phosphorylated ah inactive form halka enzyme kale oo waxaa arkaysaa phosphorylated waa active form marka hadba enzyme kaas hadii aad ka hadlaysid astaantiisa waa sida mithaal kan hadaan u hadalno waxaan rabnaa anaka inaan activate gelino waxa waaye pyruvate dehydrogenase complex enzyme ka ugu horeeyo pyruvate dehydrogenase kaas rabaa rabnaa inaan ka controlno enzyme kaas marka si aan u controlno enzyme kaas waxaa lahay markuu ku dhagan yahay phosphate yani enzyme kaas markuu ku dhagan yahay phosphate waa inactive ma shaqeyn karo enzyme kaas marba haduu phosphate uu ku dhago ma shaqeyn karo hadii enzyme kaas uu yahay phosphate la'aan oo wax phosphate uusan ku dhagneyn
enzymkaas waxaa arkaysaa waxa weeye active. Marka noqotada koowaad midaas waa enzymkaas waa inactive oo ma shaqayn kara haddii phosphate lagu dhejiyo. Haddii phosphate oo aanan lagu dhejin oo phosphate la'aan uu yahayna enzymkaas active waa. Si marka enzymkan aan uga shaqaysiiyo ama shaqadiisa aan u joojiyo, simple way fududahay. Shaqadiisa inaan joojiya rabaa phosphate ku dheji, inactive oo noqona. Sidaa darteed pyruvate ma awoodo inuu u beddelo acetyl-CoA. Haddaan rabo enzymka inaan ka shaqaysiiyo, waxaan mamnuuca in phosphate lagu dhejiyo. Macnaha waxaan ka ilaalinaa in phosphate lagu dhejiyo. Mar walba waxaan diyaarinaa ama aan ilaalinaa inuu noqdo phosphate la'aan. Sidaa darteed shaqadiisa uu wataa. Mithaal, qof baan rabaa inuu ii shaqeeyo, hawl ii qabto, gurigaan ka fasaxaa, suuqa bakaaraan u diraa, hawsheeda inuu ii soo qabana. Waxaan rabaa qofkaas shaqada inaan ka joojiyo. Waa xiraa silsiladan ku xira oo ah phosphate mathalan, silsiladaas haddaan ku xiro, gurigu joogo qofkii ma bixi karo, sidaa darteed ma shaqayn karo. Simple intaas waa. Noqtada ku xigta waxay tahay marka enzymkan haddaan rabo inaan shaqadiisa aan joojiyo waa inaan phosphate ku dhejiyo somaahano. Marka su'aasha waxay tahay sidee phosphate ugu dhejina ama yaa ku dhejiyo phosphate ama xaaladahee phosphate lagu dhejiya. Normally pyruvate inaad acetyl CoA adiga aad u bedeshid, hadafka inaad ka rabtid waxaa waaye in saddexdaas lixdaas ATP na aad ka heshid halkii pyruvate saddex ATP waa, labada pyruvate na lix ATP waa. Sidoo kale acetyl CoA-ga la sameynayana cribcycle inta la sii geeyo halkii acetyl CoA aad ka heshid 12 ATP. Macnaha hadafkaada asaasiga maxaa waaye energy inaad ka samaysid. Haddaad marka energy kugu filan aad haysatid, ATP kugu filan ayaad haysataa. Sidoo kale NADPH plus H ayaa seelkaaga ku badan. NADH plus H ayaa seelkii ku batay. Sidoo kale acetyl CoA badan ayaad haysataa. Pyruvate sida caadi maxaa loo bedel acetyl CoA. Marka acetyl CoA pyruvate-kii loo bedel la acetyl CoA, haddaan ba acetyl CoA badan aa haysto, why aan pyruvate ugu bedel acetyl CoA? Wax baahiya ma jiraysaba. Marka waxaa lahay saddexdaas compound, waliba kan ugu muhiimsan oo ATP ah sababtoo ah hadafka dhan waxa energy inaan sameeyo. ATP badan haddaan haysta aniga, ATP-gaas marka asiga wuxuu sameynayaa, wuxuu activate gelinaa enzyme loo yaqaano pyruvate dehydrogenase kinase. Enzymkan pyruvate dehydrogenase kinase shaqadiisa waxaa waaye in pyruvate dehydrogenase uu phosphate ku dhejiyo. ATP badanaa haysata adiga, enzymkan oo activate gelinaa. Enzymkan pyruvate dehydrogenase kinase markuu active noqdo, enzymkan uu baxaa, enzymkii oo pyruvate dehydrogenase ayuu phosphate ku dhejinaa. Pyruvate dehydrogenase phosphate markii lagu dhejiyo, pyruvate dehydrogenase ma shaqeynayo. Sidaa darteed pyruvate ma loo bedeli karo acetyl CoA. Sidaa darteed wax ATP halkaas ma la soo saarayo, sababtoo adiga ATP maba u baahnid, waaba haysataaba ATP kugu filan. Taas hal nuqto ah. Okay, enzymkan waxaa rabaa aniga inaan ka shaqaysiiyo sababtoo ah energy la'aan ay haysato, NADH plus H jirkeega ku badan, ATP da aad u yar tahay. Masalan ATP haddii yar tahay macnaha maxaa jirka ku badan? ADP ya badan. Marka ADP haduu jirka ku badan yahay macnaheedu maxaa waa? ATP ya yar. ATP haddii yar tahayna wixii pyruvate aan haysta aniga waxaa u wada bedelaa acetyl CoA si hadhow cribcycle-ka acetyl CoA-ga loo dhexgeliyo oo energy badan loo sameeyo. Marka ADP haddii badan tahay oo ah macnaheeda ATP ya yar, waa laazim waa inay amartaa enzymka pyruvate dehydrogenase inuu shaqeeyo. Si marka asigu uu shaqeeyo waa inuu noqdaa phosphate la'aan. Si marka ATP ay uga qayb qaadato enzymkan pyruvate dehydrogenase inuu phosphate la'aan noqdo, ATP-dan way baxee, enzymkan oo pyruvate dehydrogenase kinase-kana waxay ku sameeyaan inhibition. Macnaha ADP-dan jirkaaga ku batay ayaa baxayso, waxay inhibition ku sameeyaan pyruvate dehydrogenase kinase. Pyruvate dehydrogenase kinase haduu inhibited u yahay, inactive haduu yahay, ma awoodayo enzymkan pyruvate dehydrogenase inuu ku dhejiyo phosphate. Marka enzymki muxuu noqonaa? Waa phosphate la'aan. Enzymki markuu phosphate la'aan u yahayna maxaa waaye? Active. Marka muhiimadu dhan maxaa waaye? Kuwaan haday rabaan enzymkan inay joojiyaan shaqadiisa, pyruvate dehydrogenase kinase la activate gareena, enzymki phosphate lagu dhejina, enzymki ma shaqayn karo. Kuwaan haday rabaan enzymki inay ka shaqaysiiyaan maxay sameynayaan? Qofkii phosphate ku dhejin lahaa shaqada ka joojinaya. Haddii qofkii phosphate ku dhejin lahaa shaqada lagu joojiyo,
enzymki phosphate lagu ma dhejin karo, sidaa darteed enzymki waxaad arkaysaa active wa. Marka halkaasaa uga baxaynaa regulation of pyruvate dehydrogenase complex. Lecturka noogu xigo wuxuu noqon doonaa hadda waxaan samaynaa anaka hal pyruvate oo saddex carbon ah, ma waxaan u bedelnay hal acetyl CoA ah oo asigana laba carbon, halkii pyruvate wuxuuna siiyey hal NADH plus H ah. Maadaama reactionkan oo ka dhacaya mitochondria, halkii NADH plus H hadii electron transposition la dhex geliyo wuxuu u siinayaa saddex ATP ah. Halka saddex carbon oo ahaa, hal carbon waa laga takhaluso oo waxaa loo saarayaa as carbon dioxide ahaan, sidoo kalena waxaa lagu dhijinayaa CoA. Sidaa darteed maxaa ii sameysmay acetyl CoA. Intii aan ka hadlayno dhanbo intaas ayay ahayd. Waa inoo lectureka dambo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.